weerar loo adeegsaday bambaanada gacanta laga tuuro ayaa lagu weeraray masjid Rawda ee ku yaalla magaalada Boosaaso xilli ay ka socotay nadwo, sida warbixintan uu nagu soo dirayo wariyeena Maxamed Deeq Cabdallah. weerarkan qarax ee xalay lagu qaaday masaajidka Al Rawda xilli ay ka socotay nadwo ciwaankeedu yahay ka digtoonaanta xadgudubka ayaa waxaa muxaadarooyin ka jeedinayay qaar ka mid culimmadiinka uu ka mid yahay Sheekh Axmed Daahir, Sheekh Xasan Ibraahin, Sheekh Axmed Cabdisamed iyo culimmadiin kale. weerarkan bambaano ee masaajidka lagu soo tuuray ayaa sababay inay waxyo la soo gaaraan gaari yaalay bannaanka hore ee masjidka iyo qayb ka mid ah dhismaha masjidka oo firir uu gaaray. muxaadarooyinka qaar ee culimmada halkaasi ka jeedinaysay ayaa ku aadanaa in dadku ay ka hor yimaadaan dadka fidnada wada iyo amni darrada, taasi oo uu Sheekh Axmed Daahir dadka uga nasteexeeyay inay ka hortagaan wax kasta oo amni darra. dadka islaamka waxaan ugu naseexaynaynaa waxa noocaas oo magaalada ku jira oo dhowrka qofa inay iska soo qabtaan. nimankaas way dhibtaa dhaqan sifo shaydaannimay leeyihiin, sifo islaamnimada ka baxsan bay leeyihiin, sifo aan diinta inaan lagu dhaqmin bay doonayaan. waxaan idinku naseexaynaynaa inaad waddanka amnigiisa inaad ilaalisaan. soo ballanimo ma aha, ballan soo ilo ma aha, diintiisa waayno calamisa daqiiqada kadib waxaa masjidka iyadoo ay socoto nadwadii culimmadan ay wadaan muxaadarada halkaasi ka dhacay qarax. waxaa laynu ka doonayaa inaynu laasinno madhabu salaf, madhabu ahli sunna waljamaaca. qoladaa waa inaynu laasinnaa dariiqoodu muxuu ah? Abubakar dariiqiisu muxuu ah? Sheekh Axmed Cabdisamed ayaa markii qaraxu dhacay kadib waxa dadka masaajidka ku sugan ugu baaqay inay isdejiyaan isla markaas in u diyaar garoobaan tukashada salaada cishe. dadka in la argagixiyo waana wax meel fog laga qarxiyey, ciidan baan arada oo dhan jooga. marka waxbaa haiskuul wareerinina waa tukanaynaa, darsigeennana waynu kamidaynaa insha allahu tacaala. marka ha la fadhiisto, masaajidka dhexdiisa bala kuma jirto. nadwadan ayaa lagu wadaa in 9-ka bisha 3-aad lasoo gebagabeeyo iyadoona laga soo saari doono bayaan dhammaystiran. waa markii ugu horreysay ee masjid ku yaalla gudaha magaalada Boosaaso bambaano caynkan oo kale lagu tuuro. Maxamed Deeq Cabdallah, TV-ga caalamiga Somali Channel, Boosaaso.